nabad ay kulantay haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka xog side uu marti ugu yahay aqoonyahan Nuruddin Cismaan Maxamed oo ah bar sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka cilmiga dhaqaalaha Nuruddin ku soo dhaw telefishinka CBA aad buu dhawraalo maasanta wala xamsa ugu horeyn muddooyinkii ugu dambeeyay waxa bulshada Soomaaliland ay isweydiinaysay caymiska oo culimo siyaasiyiin iyo sidoo kale dad ku takhasusay cilmiga caymisku ay ka hadlayeen isla markaasna ay qaabab kala duwan u qaadeen qaarna ay sheegaya ay ka hadlayeen inuu xaaran yahay qaar ay sheegayeen inuu xaaran yahay oo ay ku kala aragti duwanaadeen intayn ku guda jirno barnaamijkeenan ayaynu kaga hadli doonaa ugu horeyn Nuruddin muxuu yahay caymisku haddii aanu bulshada u iftiiminayna daawanaysa bismillaahi raxmaan raxiim aad dhowr horto mahadsan tahay runtiina wuu jiraa hadalkaa ka yar taagan barnaamijka caymiska caymisku runtii waa nidaam dadka aadamaahi ay uga samaysteen oo ka samaysteen waxyaabaha kadisada noloshooda ku ah amba waxyaabaha la ogyahay in qofka ku iman kara tusaale ahaan dadku amba bini aadamku wuxuu ku abuuray cabsi gudaha waa cabsi dabiiciya oo qofka ku abuuran ka baqanayo geeridii xanuun allahuma salli calaa maxamed cadow kale khasaare nafeed khasaare maal waa fear of loss wey waa baqdinu ka baqanayo khasaare marka baahida uu qabo ee ah baqdinta meeluu kaga gaashaanto ayuu hadee jiraale ayuu samaystaa marka xitaa xayawaanada qaar baa samaystaa marka waa nidaam iskaashi markaynu soo koobno waa nidaam iskaashi oo dad gaar ah amba bulsho gaar ahi ay iskaga kaashadaan arrin gaara oo mustaqbal ka dhacaya ay ka baqanaya mustaqbalkiinu dhici karo mararka qaar wuxuu noqon karaa cabsiba ma noqon karee howlaha culaysyada qofka soo waajaha ayuu noqon karaa inay dadka iska kaashadaan arrimaha farxadda oo kale marka qaar soomaalidan wax kale xeer karta iyagoo iska kaashanaya guurka xeer waxaa jiri jiray xeer caymiseed hore oo traditional oo guurka iskaga kaashan jireen oo wax la odhan jiray kaala la odhan jiray haddaanan qaldanayn oo qofka guursada waxaa la ogyahay culayskaa kusoo kharashkaa badan iyo culayskaa iyo reerkaa udhisay inaanu keligii qaadi karin marka xeer waxaa jiri jiray intii isku deegaana amba isku reera inay iska kaashadaan arrinkaas marka caymisku waa nidaam iskaashi amba waa nidaam isgarabsi oo dad gaara iyo bulsho gaari ay iskaga kaashanayaan arrin gaara arrintaasoo iyaga ka wada dhexaysa oo bilownta laga yaabo kan iyo kan iyo kan iyo kan ba inay arrintaasi ku iman karto marka waa nidaam noocaasi weeye caymisku noocyada u kala baxo nidaamkan caymiska amba iskaashiga bulsho amba dad gaara noocyadiisu maxay yihiin horta runtii caymisku waa mabda'iyan wax soo jiray weeye wax aada u fog weeye oo intii dadku jirayba uu la jiray oo waa baahi dadkii ku abuura labada walaalahaaba caymisku wada jira inta isku aabuhu dhalayba caymisku wada jira inta isku tolka isku reeraba caymisku wada jira inta tuulo yar wada deganba caymisku wada jira inta meel ka wada shaqaysaba caymisku wada jira marka waa baahi soo abuurantay intii dadku soo abuurmayo marka waxaanu qaybin karnaa saddex nooc baanu qaybin karnaa waa si guud markaynu eegayno caymis waa caymiska isagu qaabka u socda traditionalka waa qaabkii hore waa imika caymiska soomaalidu u badantahay oo kale magti oo kale waa caymis jira xeerar leh laakiin aan qornayn marka caymisyada noocaasa waa caymiskii hore baynu odhan karnaa oo aan isagu nidaamsanayn oo sidii hay-ad amba nidaam iyo shakli iyo xeerar qura aan lahayn caymiskaasi waa mid caymis kale waxaan odhan karnaa waa caymiska aan islaamiga ahayn caymiska aan islaamiga ahayn heshiis labada dhinac buu geli karaa xitaa kaanuni waa caymisyadii hore ayaa mararka qaar noqon karaa caymis aan islaami ahayn marka waa caymis cuquudda iyo heshiisyada iyo marka gunta loogu dhaadhaco iyo heshiiskan la wadagelaya aanu ahayn mid diinta waafaqsan laakiin ah mid baahidaa dadkaasi amba qaabkaay u arkayaan
way wax waxan keenaya qaabka nolosha warkaya iyo aragtiyooda dhaqaalaha keenaya qaabkan ay u sameysanayaan baahiyooda marka ka jawaabiyo nooca saddexaad waxa weeye waa caymiska islaamiga waxaan ku caanayahay التأمين التكافلي بالتأمين التعاوني مركا عايمس كاي اسلامي غاهي اساغو وعايمس قاب هشيس كلو غلايو يا قاب قوف كلو عايمينايو يا قاب ددكن اسكو كاشنيا ايتahay قاب وافقسان دينتا اسلامكا و هو معامله او معامله مركا ايتahay معاملاتك وحي وحا دحايسا مع امتا سو معاملات انو نقانو ايا اسلام كنا غار جيدو دغاي ددكا كلي دنيدا كنولان اسلامكا هاينا meela kala la maro kala duwan marka caymiska islaam waxa soo caymisi isku mabda qura u socda oo ah qofkan khatartan nafsiyan ku abuuran ee si dabiici ah ugu abuuran in laga caymiyo oo dadka iskaashi ka helaan waxyaabahan warwarka ku haya laakiin wadiiqadii loo maray ay ku kala duwan yihiin wa tahay Nuruddin hadda xeerka laftiis waxa uu hor yaala golaha wakiilada Soomaaliland إن أي دود يا فلانغين أي كيشان حير كاسي السلام عليكم هدي وعن تمو إن أي أنصحيان هدي كلنا إن أي ديدان أو أي إدبوغو عليان مدحوينها بها يدي عيمسكا إن حير كاسي سيقل لفتيسو محاوي هاي داد بضان أو بلشدة كمدو حي سويديني حير كان لفتيسو ما دامو نصدح وحوضو قلقاتنا عيمسكا قيبتا أيو سوق لي ما دامو يسيقل لفتيسو مران كوچرو إن runti in xeerka anigu maaneen maan arag in laakiin waxa halka ay doodu ka taagan tahay in sida imi ka hadalkan taagan xeerka waa isla soo dhaafay procedure-ka guud waa isla soo dhaafay waxa weeye fulinti markii la fuliyo gawaadhidii lagu fulinay weeye waxaan ay doodu ka taagan tahay in xeerkaas in ay tahay in een allahumma salli ala su'aasha labaad ee kale raacisay aan ka jawaabo xeerkaas muxuu noqon kara maxay tahay inuu noqdo maxaa laga rabaa ee ummad horta walaal muslima baa inahay een baarlamaanka xeerkaas ma ansixin oo hor yaala marka inaga waxina la gudbanay waxa weeye xeerkaas inuu u qaabaysnaado mid maamulaya nidaam takaful oo diinta ka shaqay waa caymis islaamiya mid maamulaya oo u gogol xaaray waa tusaale ahaan waa siyaasiga bangigeena dhaxo kale bankigeena dhaxo oo kale wuxuu ku shaqeynayaa xeerarkii dastuurka oo dastuurku wuxuu xaraan ka dhigayaa ribadii marka bankigeena dhaxe wuxuu xaraan u arkaa macaamalaadka ay bangiyada islaamiga ah sameeyaan in riba lagu daro marka nidaamka heekalka guud ee ku shaqeynaya takaafuladu in caamisyadu iyo hay'adahaas waxa fiican heekal inuu noqdo waxay ku shaqeynaysaa wax u adeegaya inuu dalka ka shaqeeyo nidaam caamis oo islaami ah waa tahay Nuruddin mudanayaalka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland tusaale ahaan Saciid Sokeye xildhibaanku waxa uu ka deeriyay xeerkan laftiisa oo uu leeyahay ummad ayaanu mas'uul ka nahay oo codkii bulshada ayaanu meesha ku fadhinaa oo ku dhaarsanahay haddaanu xeerka ansixino aakhiradayada ayaanu seegnaa cadaabaan galeyna haddii aanu xeerka diidnaano dib ugu celinana aakhiradeena iyo jannadeena ayaanu ka fikirnay bal hadalka adigu shakhsiyan Nuruddin sideed u aragtaa tan iyo waxa fiican waxaad boodayna la kala fahansanayn caymiska iyo yen ujeedadan caymiska caymisku sidiisa xaraan ma bama badida diintina farso intaas oo aayado quraan kariim ka badarka sameeyna faraya iskaashi wa taawunu cala albirri wa taqwa wala taawunu cala ithmi wal udwan iska kaashada isku kaashada wanaag wanaag la isku kaashanaya muxuu yahay wana gal isku kaashanaya waa wixii waxa soo hoos galaya wixii umada aan dib u lahayn oo dhan wanaagu dhanba soo hoos galaya marka horta xeerka ansixintiisu khald ma xeerka horta waa in la cadeeyo leeyahay khaladaadkaas ku jira khaladaad diiniga ayaa ku jira waa leeyahay marka khaladaadka diiniga marka la soo saaro ee khaladaadka diiniga la soo saaraba laga saari kara laakiin xeerka in la ansixiyo oo hay'adaha caymisku xeer ay ku shaqeeyaan loo ansixiyo waa mid aan u baahi weyn u qabno wiye oo niyada indhaha laga qarsan karin marka xildhibaanka iyo xildhibaanada kaliya dadka dooda ka qababa waxa la gudboon inay horta xeerka ka soo saaraan wax nidiidan amba ka hor imanaya shariicadii caymiska islaamiga ah amba caymis in caymiskan in aynu nidi aan islaamiga ahayn u wada xaaraya
وبالمثلن تصالح هانو كله هدول اللي هي عايمس كإسلامي جاه وعايمس كان إسلامي جاه الدل كاو كشقين كره حير كاسين لانسحية ما هو كف تاجر سنة إن حلبان كاس لكن حير كهدي أنا وبيجي إنتاس لكن وبيجي يو إن عايمس كإسلامي جاه قاب كلود بقلي إن الدولود كارنت كل هانسي هاي دل عايمس كارنت كل هانسي ده حير كولا والله باهبة العقبة مركا أنا جاي لما أها إن الله سحنا واحد لا تين الله سحير كا هذا واحد سوق عدي إن فلنتي إن لفليو لدون يي إن عايمس كا أو تاس لفت إذا أي دوا ذكر دلته إن ما كر دلنا كره حيران أي قلها وكل ضع عن سحين إن بلشدي لجو فليو أرتدينا عشر عقد تاس ما وين هكسنا إن رنتي لو سوس عدي إن مرن كانوا سوس عدي ومدى دير بو سوچري مر بدن واي كلنا قبنيين ان مر هورو واي هيدان عايمس كو دونت اني فوليسو بوقا سوچري مركا بوقا سي دنكا شرعيغا ديمو وناغسنا لكن دو دن كلي اه عايمس كان ما او باهن هي هيدان عايمس ان خير كده لو اسخي ما او باهن هي وحن قبا ها وان او باهن هي وقت كده ولا تاغيه لكن الا سو انصحيو برلمانكو او سو انصحيو وحن برلمانكو انصحين او مدي لوغو فليه دورتا تاسي شرعيغانو ديغانبا كوري ماريسا او عند تاعيل سؤال لوغو ويدين مايو شرعيغانو ديغانبا كوري ماريسا ان نور الدين ما كومو قتا ان ما دام واد علمي دقالها برات ان عايمس كان هدا لوودو انو كوسو بيغمي وقتيغيسي ما دام وينو اوغناهي ظروفو كلا غديسن اني بولشادينو اي كوجيران سدا اباريحي سحر بركي iyo sidoo kale xanuunka covid 19 isaga laftiisoo saameyn badan ku yeeshay ganacsiga iyo nolosha caadiga ah ee in horta walaal runtii caymisku waxyaabahan laga maarmi buu kamidii bulshadeena Soomaaliyeed caymis space kaga jirta dhamaantood waxa kamid caymiskan maktiba kamida ganacsateenu caymis bay ku jira space case uu yahay reernimo oo imka hadii ganacsata cayiman oo ka gubto ganacsigoodaanba oo khasaare ku dhaco waxaynu ognahay in dadka reerkoodaanba tulkooda ay u soo ururiyaan maxay compensation magdhabo soo ururiyaan waa loo qaadama dadkii ay isku deegan ka inay isku ganacsiga hayaan maxay sameeyaan iyaguna waxay u sameeyaan compensation dawladdu compensation baa sameysa marka horta qofku isagina dadkii bulshada waxba ku celiya horta xeer aan qornayn iyo caymis aan lahayn xeerar qoran ayaa bulshadii ka dhex jira hadda maxay nuuga baahan caymis caymis walaal waxa uga baahanay saddex dhinac ko suuqyadeen way furmeen oo imaka kama shaqeysanayo suuqeena maanta magaalada suuqyada Hargeysa berber cid quro reer Soomaaliland wax kama soo dejiso caalamko dhan ba ganacsata ka imanaysa maalgashi sheeye imanaya maalgashigaashi sheeye de kuma dabaqmayo caymiska reernimada dalka ka jiray waa inuu helaa hay'ada caymisa oo ganacsigiisan uu ku caymiyo si hadii khasaaro uu helo khasaaro ugu dhaco uu bedel u heli kariyo magdhow uu heli karo mid labaad waxa kamida shaqaalaha ajaanibta imka labada nin ninka hindiga ah iyo ninka soomaaliga ah haday maanta gurkooda shaqeynayaan ninka soomaaliga ah markuu dib geysto waxa bixinaya dibtiisa loo raaciyo heerkooda laakiin ninka hindiga ayaa loo raaciya waligii miyaa la haysanaya bilmetela haddu qof nambar gaarsiiyo amba ugu dilo dadkii ay cafi waayaan wiligii miyaa la haysanaya yaa ka bixinaya lacagti la iska bixin karo weyn ogni boqol halaad ma bixin karo qof kali waa in la helaa nidaam caymis oo qofkan uu ku jiro oo dhibta uu geysto wax la qabtaa dhowtole way ajaanibkeenaga ku qabna dan ku qabna oo khibrad cusub iyo shaqo cusub ay noolay manaya baahida saddexaad ee loo qaba waxa weeye dadkii capitalka hayay dadkii lacagta ay raasamaalka hayay ee guduhu waxa jira dad badan oo kharashkoodi iyo lacagtoodi ay dalka gelin lahaayeen maalgelin ay dalka gelin lahaayeen aan gelinayno ka baqanay hadii aad khasaarto xageed ka helaysa compensation magdhow xageed ka helaysa marka dadkaasi waliba wax u badanayeen dadka wax fahansana soo noqday dunida intay tageen soo arkay dunida caymis leh nooc doona ahade dalka ku soo noqday waxay u baahan yihiin si maalgashigoogaas looga faa'iideysto dalku uga faa'iideysto in loo sameeyo hay'ad caymis marka hay'adaha caymiska aad bay ugu baahanahay marka saddexda dhinac la eego laakiin dhanka kale hadii la eego caymiskii imika life insurance kiyo kale amba home insurance kiyo kale caymisada noocaas ah bulshada Soomaaliyeed aad ugu ma baahna wabnaal tusaale ahaan caymiska life insurance kale yiraahdo waxa weeye qofka noloshiisa la caymiinaya
waxa la qofkaasi inta uu jooga buu lacag sii bixinaya markuu lacagtaa bixiyo marka aan dhinto ehelkayga waa inaad damaarad qaadaan ilaa intay ka korayaan innaga dee taasi kama shaqeynaysa ummad muslimayna nahay qofku markuu dhinto xabaasha dushiisa lagu qaybsadaa hadduu caruur ka tegay iyo kharashaadkeedii hawshooda maca daymihiisa halkaa lagu bixiya marka caymiska dhinaca marka la eego baahi uma qabno laakiin markaynu eegno dhinaca maalgashiga caalamiga ah iyo ganacsatadii caalamiga ahayd markaan eegno dhinaca ajaanibta dalka soo gelaysa markaan eegno dadka lacagtii guntiga gashadee la baqanaya inay khasaaraan ka baqanaya saddexda waxaan leenahay caymisku maanta baahi weyn manu qabna xilligiisina u taagay horta runtii caymisku waa wax adiga kuu dana maan sheegin caymisku hadduu noqdo caymiska aan islaamiga ahayn caymiska aan islaamiga ahayn waanan jeclahay inaynu dadka u kala saarna maxaa farq u dhexeeya labadan caymiska aan islaamiga ahayn haddii uu jiro oo lagu dabaqo dalkii culays baa ka dhalanaya culayska ka dhalanaya waxa weeye adiga maxaa kugu soo noqonaya su-aashii marka laisweydiinaya waxa weeye qofkii ku qancilaya aniga maxay igu soo noqonaya lacagtan adiga qaadaysa maxay igaga soo noqonaya marka culays dhaqaale taa uu ka dhalanaya haddii caymisku yahay caymis aan islaami ahayn waxaa laga yaabaa inuu noqdo inuu u muuqa ekaado hay-ad dadka lagu dhaco oo lacagta dadkii lacagtooda lagu urursado ribaa soo geli kartaa khamaar baa soo geli karaa waxaasoo dhan culays dhaqaale keena laakiin caymisku hadduu yahay caymis islaamiya de wax culays keenaya ma jirto masaalixdii dadka unbuu sii hagaajinaya cidda gacanta ku haysa miyaanu waajib ka saarnayn inay wacyigelin iyo sidoo kale u bayaamiyaan waxa caymiska ay gacanta ku hayaan uu yahay horta runtii waa waajib ka saara weeye qofku waxa uu gacanta ku hayo waa inuu si wacyigelinta ku sameeya intii aanu qofka bulshadani waxaan waxaa la dhahdaa annaasu acdaau limaa jahiluu bay ahayd baan filay haddana qalday dadku waxaanay garanayn cadow bay u yihiin marka qofku wax wanaagba haddaad doonto u wad laakiin mar walba jaynjka uu ka hor imanaya qofku oo isbeddelka u diidaya soddon sanno iyo somaliland jirtay ayuu qofku gaadhigiisa meeshuu doono la mariyay cidina oranayna caymis geli marka isbeddelka intaa leeg si loo wajaha waxay u baahan tahay wacyigelin badan qaabka dadkina imanka waxay ka boodsan yihiin oo ay aada uga sii saseen inay caymiskiiba u arkaan caymis aan islaami ahayn waa tahay nuuradiin marka aynu ka nimaadno arrinta bulshada iyo dhaqanka ku salaysnaa soo jireenka tacaamulada caymiska dadban dadku waxa ay su-aal geliyeen qaabka loo qaadayo qaabkan ma qaab lagu khasbaya qofkii mise qofku isaga oo ogolaanshiyo raalli ahaansho iyo kalsooni ku qaba caymiskii ayuu isagu doonanayaa mise waajibaad sharci ayuu ku doonanayaa labadaasi dadku isweydiinayaan maxaana arrintaa ka iman kara horta runtii in sidaayeen haddaynu eegno shareecadeena haddaynu ku eegno labada midna ma banaana caymiskan bay islaami ahadaan bayaan ahaan ma banaana in dadka lagu qasbo haddaanay daruura keenayn amba daruure dhaqaale aanay keenayn baahi dhaqaale oo aan laga nuuxsanayn amba aanay keenayn baahi kale maaha qofkii in lagu qasbo laakiin qofkii waa in qaab kale oo uu ku soo geli karo loo sameeyo bil matalan caymiska maxaa looga baahaya gaadiidka sababtan loogu qasbin baa kuu sheegaya caymiska gaadiidka maxaa looga baahaya caymiska gaadiidka waxaa looga baahan yahay gaadiidkaasi wixii uu dhib geysto in laga heli karo compensation magdhow laga heli karo hadda ma haynaa mise ma hayno waa haynaa gaadiidka maalin walba wuxuu jiiro dee waa la bixiyaa dad baa bixiya dowladna waxba kama bixiso marka qofku wuxuu ku jiraa caymiskii kale ma waxa hadafka haddaba caymiskan sababta loogu qasbaya ma waxa weeye mushkiladda uu xelinaya maxay tahay caymiskan gaadiidka imika dadka lagu qasbaya mushkiladda uu xelinayaa maxay tahay ma mid aan hore loo xelin oo jirto oo taagan ba mise waa tii reerku uu caymiskii reeruhu iyo qabiiladu lahaayeen ayaa la doonayaa in laga qaado oo nidaam la hoosgeeyo dee taasna qofka ikhtiyaarkiisa ku xidhantay dadka ikhtiyaarkooda dadka qaar oo cuqaasha u badan waxay soo jeedinayaan caymiskan gawaadhida way soo dhaweynayaan oo aada ba u dhiirigelinayaan sababtan weydiin waxay ku doodayaan ninka maanta hargeysa gaadi ku dhex wata ee qof jiiraya maanta bri jiiraya sad ma jiiraya waxa magta la bixinaya nin hawd ku dhaqanaya xoolo marka maalin walba xoolihiisibuu barw soo iibinaya
marka ninkiyaasi culays bay ku tahay ninka hargeysa gaariga ku wata ee aan wax dano kale ka dhaxaynin sababta uu maamul buuxiis ugu soo xaraashay marka waxay leeyihiin culayska haysta dadkan aan maanta isku level ka hayn birgo reer usda isku level buu oo ninka reerka ugu sareeya ninka xoolaba qof qof laga yaabo inuu magaalo u dhoofo oo meel kale ka soo kanaacsado laakiin maanta dadkii kala level buu noqday oo qofna labadii nin ee tolka ahaa nin gaarbu wata nin inta idoo ku raacinaya hawdka marka waxay leeyihiin maanta labadii qof isku duruuf ma ahe ninkana gaar caymis ha u helo ninkana caymiskiisi gaar ka helo marka waxa ka dhigan tahay hadii qaabka aragtida la raaco dee waa aragti shaqeynaysa laakiin horta marka hore muxuu yahay xalka ay gaaraya waa taas su'aashaasweydiinta u baahan xalka ay gaarayaan markaynu ogaan iyo hadafka iyo baahida iyo problemka ay xalinayaan markaasaynu odhan karnaa hadda inay ku qasbaan maaha iyo inay ku qasbaan wayta waataha nuuradiin caymiska waynu ka hadalay qaababkiisana waynu tilmaannay dad badan oo bulshada ka mida waxay isweydiinayaan maadaama oo qofkan laga dulqaaday culaysyo badan oo reerkooda iyo isaga laftiisu shaqsiyan uu bixin lahaa oo dhaqaale reerkooda uu dib ugu noqon lahaa markuu khasaare geysto hadda ay bixinayso caymisku in mas-uuliyad fara badan oo qofkiisa saari lahaa oo aanbuu reerkiisa kala carin lahaa aanba isaga naftiisu kala carin lahaa inaanay dhicin mas-uuliyad darra ka timaado taana ay u diidan yihiin inay dhaqangeliyaan caymiska marka waxaad leedahay qofkii markuu caymis helo wuxuu doonu samaynayaa dabcan dad badan baa qaba horta runtii anigu taama qabo oo qofku marka uu caymis galo qofka damiirka shaqaynaya oo markastoo imakadanu halkan taagaya bida reerkiisu waxway ka bixinaya wuxuu doonaa sameeyo laakiin qofka waxaa xadeeya waa damiirka bulshadeenna damiir hana kami gaarin marka anigu waxaan qabaa maaha caqabada hortaaganitaa laakiin waa isbedelkan iyo wixii oon caddayn halka laga guuriyo halka loo guurayo maxay tahay wuxuu kaga duwanaanaya wixiinii hore adigu imanka maanta reer baa ka tirsanta ana reer baa ka tirsanahay maanta gaarigeyga wuxuu geysta reerkaasaa qaata nin kaloo reerka ka mid a hadduu wax geystana reerkaasaa qaata muxuu kaga duwan yahay caymiska imanka la dhaqangelinay waa taa su-aashu su-aasha labaadee talle waxa weeye qaabka caymiskan aad cayminaysaa ma islaami baa mise maaha labadiina hadda way kala duwan yihiin oo caymiska islaamiga ahi wuxuu ku shaqeeyaa siiqooyin la yaqaano caymiskan aan islaamiga ahayna wuxuu ku shaqeeyaa waa qaabka khamaarku u shaqeeya oo bilmatalan qofkii wuxuu dhiganayaa lacagtii $1,000 buu dhiganayaa sanadkao dhan inuu $1,000 dhigta laga yaaba amba $2,000 sanadkao dhan dhiga laga yaaba beritoolana uu geysta khasaare noqon kara $100,000 isagoo oo $10,000 dhigtayna waxaa laga yaabaa inuu sanadkii dhammaaday isagoon $1 khasaaraa aan geysan marka mar walba horta guush cid bay raacaysaa marka ka islaamiga aan ahayn la joogo marka halka uu diinteeni ka khilaafsayna waa halka marka anigu waxaan ku jaangoynayaa muxuu yahay waxaan uu kaga duwanyahay kii hore sianu qaadano doqodkii u aqbalaa muxuu u soo kordhinayaa qofkii intaan qasab la gaadhin iyo qaabka loo cayminaya waa qaabkii intaa haddii si fiican laiskula qeexo xeerkuna muranka uu ka baxo dadku iyagaa markaa difrenska ay arkaan ee soo doonanay markay arkaan kala duwanaanshaha kala duwanaanshaha maxaa ka dhalan karaa dee runtii kala duwanaanshaha wax ka dhalan karaa haddii imanka wax cusub lagu soo kordhiyo oo aan reernimadu qabanayn meesha la keeno bilmatalan oo kale dee caymiska ganacsiyada imika gaadid soo lagama bilaabin dee gaadidka wax uga baahi badan waa inagii soo sheegno caymiska ganacsiyada uga baahi badan ajaanibta uga baahi badan ajaanibta in qasab lagaga dhigo gawaadhidooda iyo iyaga laftigoodaba in qasab lagaga dhigo waxa uga baahi badan maalgashadayaasha caalamiga haddii difrens noocaasa la sameeyo oo la sameeyo caymis u qaabaysan inuu ka jawaabi karo baahiyaha dadka aynu sheegnay dee waxaa ka dhalanaya barwaaqa ka dhalanaysa iyo shaqo abuur iyo dhaqaalihiyo furfurma marka kabitaal badan lasoo geliyo suuqyo badanoo caalamiya shirkado badanoo caalamiya aynu soo jiidano dhaqaali baa furfurmaya laakiin tan waxaan qabaa wax weynoo farqi uma dhaxaynaya wixii tolku qabanayay iyo waxaan caymisku qabanay ugu dambeyn maxaad farintaa dirasaa maxay tahay nuuradiin anigu runtii fariinta aan dirayaa waxa weeye caymisku waa shay aan u baahan nahay maahayn meel fog laga doono laakiin sidee caymiska waxaynu uga baahi badan nahay maanta halkaa la taagayaya gaadiidka
waxaan uga baahi badanahay waa saddexda janib ee soo sheegnay gaadiidku hayno dambey oo ma hayna adu aragta inad wax fulisay oo cid wax ku qasabtay laakiin waxaad eegto waxaanay muxuu soo saaray marka caymiska gaadiidku maanta ma aha big issue ma aha arrin weyn oo aynu maanta dadkii lagu khasbi karo la yiraahdo laabudda wax weyn baana ka dhalanaya maaha markaasa khasabku noqon lahaa shay garowshiya leh ee waa in xoogga la saaro saddexdan dhinac ay kala sheegnay saddexdan dhinac waa lagu qasbi karaa qofkii waxa lagu qasbi karaa dadkii ganacsatada ahaa imika togo jaale imise shirbi gubatay way badan tahay shalayo u dambeysay amba doraad bay haddoon filaya hargeysa meherad weyn bay gubatay meheradaha noocaasa iyo ganacsiyada noocaasa in lagu horreysiyaabay ahayd oo iyaga laydhaha horta gana loo qaabayo inta haykalkii loo dejiyo hay-adihii ka shaqayn lahaa nidaamkiina lagu sameeyo wacyigelin lagu sameeyo in xaggaa laga soo bilaabo marka maalgashi badan baa iman lahaa shaqaabuur badan baa dhici lahaa ajaanib badan baa dalkii iman lahaa oo khibrad iyo lacagsida maalgashadayaal fara badan oo caalamiya inoo iman lahaa taasi marka waxay keenaysaa waa jaanib ijaabiya bay noqon lahayd waa positive side bay noqon lahayd wax fiicanna waynagu soo celin lahayd laakiin maanta halkan maanta la wadaa waxaan filayaa wax badan ma soo kordhinayso wax dadka loogu qasbaanaa meesha ma taalo aad baad umahadsan tahay daawadeel intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka xogside oo martigu ahaa Nuruddin Cismaan Maxamed oo ah barasare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono dhammaantii waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo